iyagoo weli ku guda jira safar shaqo oo gudoomiyaha gobolka Salaal Mudane Mawlid Maxamed Noor oo weelinaya maayarka degmada Saylac Mudane Yuusuf Cawaala Daahir iyo masuuliyiin kale ay mudooyinkii u dambeeyay ku soo gaala bixiyeen deegaanada hoos yimaada gobolka Salaal ayaa waxa ay gaareen tuulada Fiqi Aadan degmada Saylac ee gobolka Salaal oo si ballaaran loogu soo dhaweeyay waxaana halkaas ka hadlay maamulka tuulada madax dhaqmeed maayar hore Xuseen Iidla Barxadle gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Salaal Cali Isaaq Ibraahim iyo weliba maayarka degmada Saylac Mudane Yuusuf Cawaala Daahir hawshaana si degdeg ah ugu qabataan balantii aad noo fulisaan deerkii iskuulka weli naga maqan yahay laba sano hawshaana si degdeg ah ugu qabataan balantii aad noo fulisaan deerkii iskuulka weli naga maqan yahay laba sano deegaanka waad u jeedaano buurahaas ku xeeran sheekh waara waraaqa khabalqada loo Cabdul Qadir ka sokeeyo fadhixinta ka dhaxaysa iyo kala bayd ilaa wixii dhagax midow ka sokeeya dadku buurahaas ay ku jiraan hawlgal dadku way tabarucaan tabarucooda ay ku soo ururiyaan gaadiid baa soo gura maalmaha waaba la doonay xagga gaadiidka marka looga shidaalada iyo wixii culays keenay dadkii way hadhan yihiin aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinaa imaatinkiinna si aad ugu kuur gashaan shaqada sida ay u socoto idinka oo dhammaysa maalma la weyso xildhibaano gobolka degmada ka socdaan loo yimidayo dabarta runtii inuu bay noola yimaadeen aan laan ka filaynin oo dee waxaynu islahayn dhinac baydi kala joogsanaa hawsha waxba idinla qaban doonaano waxba idin ku tari doonaano anigoo sidaa lagun ba halkan yimaadoono oo hin bay dee nagu caawiyeen allaguna cabaacal baa nagu garnay intaasay sheekadii xildhibaanadu ku dhammaatay laakiin waan filaynay inay ka dambayso arrin kale oo madaxdii gobolka maayirkii bare saabkii iyo isku duwayaashii inay ka dambeeyaan oo ay soo mar doonaan waa filaynay aad iyo aadna idinka mahad celinaynaa oo mawlid oo utaqaani waa kaa waxaa ku habbanaa xaggan talii qaybta la socda maayirkii degmada la socda ogayay dowladda hoosaa la socda talii ciidanka qaranka ee isna waa dalka oo dhan ka socota oo loo socdaa inay in muglif qaadaan ka qaadato taasoo micnaheedu yahay tuulo walba degmo walba dadaa ka soo baxa qiimaha tiradahay wax weyn bay u tahay marka iskool la dhisaayo marka wax la qabanayo bablishanka intaa waa intee degay iyo wax lamida tiro badanna si ay isku diiwaangeliyaan oo qofka xuquuqda uu leeyahayna u helo dadka waxaan faraynaa in ay isdiiwaangeliyaan horta annagu ka xisbi ahaan xisbiga kulmiye dee magaalada Fiqi Aadan horumarkeeda iyo balaadhaheeduba kolley way nala kowsataan umalaynaya danta iyo bulshadii halkay ku jirtana waa lala garanaya marka waxaan kusoo koobi lahaa waqtiguna maadaama gabagabo yahay cadaaduna kulushahay dadweynuhu inay aada isku diiwaangeliyaan meesha ay dantooda ku jirtana ay maraan insha allahu tacaala wiil baan idin rajaynaya Rafiq Aadan soo dhaweyntiina waa niga mahad celinaynaa waftiguna ballaadhan meelo fara badan maa soo marnay inagoo farinta inaguma koobno waddanka dhan baa soo wada marnay iyo soo dhaweyntiina saacaddan u joogtaan kulanka iyaga oo idinka habsaamay aad diyaarka ugu tihiin baa idinka mahad celinaya saddex qodob ma ku soo warran walaalaha iga horeeyay hadalka intii badnayd yiri arrinta biyaha bilowgiiba waanu ballan qaadnay dadaal badan baan ka geysanay waxay noqotay dadaal aan lagu guuleysan kamana hadhanin insha allah sahankii ugu dambeeyayna waan ku daba jirnaa inaanu natiijo degdeg ka gaadhan biyaha biidnillaahi kariim inaguna noogu soo duceeya inu ilaahay nagu guuleeyo taasi waa taa hal arrin oo kalena raalligeli baan ka bixinayaa oo dee raggii aad doorateen aad isku darteen dabci rag waa uleeyahay iyo dabeecada uleeyahayba rag la doortay oo meel u daran baan ahayn haddii dareen iyo istiidu ama duruufaba jiraan inay annagu nagu koobnaatay ayde maalin kaalinga loo baahnaa inuu annaga war naga soo yeedhay sax maha way maqayhin na tuuntaan un bay ahayd si guud aniga iyo inta timidba iyo inta kale aniga maqan baraaligeli maan ka bixinana arrinta idinka iyo bulshada kale udhigo uga gaadhayba arrinta saddexaad aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye waajibka qaran ee nasaaran ee nafaray isdiiwaangeliya inaan halka u nimaadno ku ka weyn baa nasaaran
مركات ترادان هنس دوان قلنا وقت إن كفلنا هلا نصيحة ترادان واجب كذا كوي ما نفولا يا ها هلا وقت إسكو دوان قليان والوجي هاي ظروفها ديجان كو كلفوجان تبورها يدات كأريه ديجان ورجورا وبعض وبعضنا محاورة قطع وبعضنا وأنا نقول إن مالك اللي غير كونه مقدر يدي مادو خيارك ثاي مال ما قرر كنا قفقة صبيح كرو جودي ده كأنت كواي ساوشان جودي كدور شوين كقرن كا يلا ما هكلا دواني دولة ده خصيصو أنا وهو رأينا وكاول قالنا بإذن الله كريم وحنا كورة جوين هاي أنت أو قف رافق يا دنا ما قف مواد حق ولا إنه كارك يقطع يدبي دوجو قاب كصي تايبا إن أنا صندوق لقى قادين سوق صفر كجرة رجوين وانكو قبنا مسؤولين تهيا دا قرن دور شوين كأنت كواي ساوشان إنا عارين تا تحجلين دونان أدبان دي كم هالعلن يا مر لبعض يا مر صدحات غير في قيادة مالن أدو قيم وين وصدا عيل كي أنو دقح دقح متقنا حريقة كجرا إنه شاريح كلينا عن حريقة كجرا إن شاء الله نسكو صار نقنو أما دقح دقينا رجينا إن عارين تا شغالها أنا جا أبو باهن إن شغالة دولة هو صار كان كانوا لبعض عسكري لما وصل قرو، لكن بالعكس كي لنا يعني ده كاي عشورة جاري قد بيجوا جاي عسكري كا كعشورة سكسها جحنا يا وحقرية حرقرية هلا سمي الله هين بيها هل هو الرئيسيو واحد ده كلا ده واحد لأنك قال واحد بالوقت تلا يراه ده هل هو الرئيسي يعني لما قال إني مو موجين وحرجين يا مالت كلمت كل هذا بوحنو هو شاكر الله ولا بيصاب بإذن الله كريم برای سابقه قبل کسل المدن مورید محمد نور او گوب تاسیکه هدلاي ايا وحوري فقط حق الله دارن دوني نه هواچوب مرگا رفقا دن يا اني گرا و اندو من تو راست کشلان مرگا دبلا انتو را کباب بچه و امروز کنتم بده انتو کباب بچه کنتم مارن تو را که اگر دیگه یه آنگی چوگی فسح بين كل شروع عن كيم هرجيسة وحنون فحد عالكا لكن إن شاء الله واحد رجيم الناس لا ودوبيا دمر الشوي يدو كسيه رأي زمان منين مركا الساعة كي رأي بدل لقي شكي وعاو جوست ودوبيا قول على دبيانكو يسقي حسين لا تشرية إلا الدولة خبير بقول كم بيجوا كت خصلوا كبور ليدا تعب أنا باكو بحي ولا كياني حسين بعرف تاسد ولا سعدي kulad diba jiray diba taagnaayo waniga halku soo maraya qoladii soo baxay saanka waxa qiyaas kale lacagta ku baxday qolkan dowladda soo laga shakeeyay in kale la sameeyo saanka inta ku baxday weena dhislaad la ku xanaaga wasaaradda biyaha ka taara lagu dadaalo saadiba taagan een wax kasto oo tooshay inaan qaadno oo degdeg ugu soo jeedo diyaar baana kelmada laga dhawaajiyay een maayir kuna ka dhawaajiyay caaqil kuna ka dhawaajiyay inta baan ay iga ogeyay arin taara abi goor ku waanigay wanaag iyo khayr iyo horosad ayan insha Allah bismillaah kariim bulcaydii ibn kullu wanaag un buu yimid wixii doonaayo nidaam iyo wixii shaqo iyo wax walba isku sii kara laakiin waxaan doonayna in shaqada ay noqoto mid la wadaaysay oo dhan la wada jeedo oo sida maanta uu duqa degmada eelka isku hawlayo qof kasta shaqada halkiisa kaga aadan isku hawlo taan oo salaad ka rabnaadaa taan aqal ka rabnaadaa taan maxamed ka rabnaadaa taan cid kasto dadweynaha deegaan karna waa taa anaga yar hanaga baqayn leh deegaanka magaalada waxaanu gaariyay joogay maalinta yeebtaan soo dhaqaaqo xafiiska ee kaale baa kanu garaa una xisaabtana hadaa hore ma weydan salaaban awala daahir warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Sayla